السلام عليكم أصحاب صور وهذا من لي مقلية ليه ما قشان أصحابته صور رواد أصحابته رالي هذا وإيقو أي مركا إن برودكاست كيرك أرون وحاكو دعاي وسكد دمائي مركا hopefully this time أنا قد معي إن برنامج كا إن حدي أنت أنا قصوا نقول إن شاء الله بالشير قرية let's wait for إن حوادث إني سو join قريان let's build our audience إن شاء الله In the meantime, inti na kujirta please share. Share to kudufta. Sodawada. Lakin share it taab tahay, maha. Share ta igu duftabal. Taas li ku dadaala ya asxaab. Because dad badan oo reer Minnesota ah ayaan rabaa barnaamijka inuu gaaro. So, hadaad friend iskuuladii Minnesota iyo area-deeda. Hataa wax marti hadda ku taqaanin oo jooga Minnesota. Please share the group. Let me share on my computer. We're only 19 people, inshallah. Let's bring more people, inshallah. Okay, so let's continue inshallah madam muqaddam biska tahay waxaan maraayay dad suba kulli hada ku jira let me update them and sida la socotiin Somalia tagay couple of months ago adugu 5 months ago maybe and Somalia tagay meel badan ka tagay saddex state baan tagay Banaadir Galmudug and Puntland and reason ka u tagay waxay ahayd to in an assessment ku sameeyo in dhibaatada abaaruhu ay geysteen because sida la socono dad badan ayaa ku dhibaatoobay abaarihi in biyo la'aan xoolihii oo baabay in marka in waa arkay a lot of people oo kala duwan oo wax diraya oo isku dayay inay dadku wax u diraan wax in marka in a lot of times marka shaqooyin badan aan qabanaa oo isku dayna dadkii inaan wax u qabano ama gaarsiino in caawimaad waxa dhacday marka
in dhalinyaro reer Minnesota oo ajnabi ah cadaan ah iyo aniga ayaa baxnay waddankiyan tagnay meelo badan soo aragnay dhibaatooyin badan soo aragnay runtiina markii aan tagay uma tagin kaliya inaan iska soo daawado laakiin waxaan u tagay inaan ogaado baahida saxda ee jirta iyo meesha ay ka jirto kadibna anoo adeegsanaya connection-kayga iyo waddankan aan ku noolahay ee America opportunity badan oo taala inaan wixii markaas aan u qaban karo waddankayga ama aan u celin karo aan isku dayo marka markii aan tagay oo kasoo noqday waxyaalihii aan soo arkay runtii ma soo koobi karo dowlad darwo dad badan oo kamid ahaan la kulmay waxaa kamid a wasiirtii wasiir Maryam Qaasin oo hadda isceshay ayaa kamid ahayd dadkii aan la kulmay oo aan soo arkay waxqabadkooda waxaa jiray wiil reer Mareykan ahaa oo magaalada Ohio ka tegay oo ku dhintay qaraxii soobe Maxamuud Cilmi ilaa jannada ha ka waraabiyo aad ayuu noo soo dhaway wiilkaas marka aan tegay aan kasoo noqonayay waxaan soo qortay waxyaalo aan islahaa runtii waad awooddaa inaad wax ka qabato ama connection-kay aan haysto ama aqoonta ama dadka aan leeyahay garanayo ama waddankan aan ku noolahay oo aan la taageer la weyd yacni aan la aan dadka ku nool ee aan la deganahay aqoontooda iyo xirfadooda in aan la taageero yacni aan taageero weydiiyo ummadii u weydiiyo markii aan soo noqday anii iyo wiilashii ila socday waxaan soo duubnay videoyo ayaan soo duubnay assessment badan ayaan soo sameynay interview ayaan kasoo qaaday dadkii la shaqeynaya dadka dhibaateysan xoriyihii ayaanu tagnay marka waxyaalihii marka igu reebay xusuusta oo runtii qalbigay ka bixi waayey waxaa kamid ahaa markii aan tagay xero ilaa iyo 1,004 faamil ay ku jiraan wax dowlad ah ama hay-ad ah oo yacni humanitarian ah oo u tagtay oo dadkaas wax la qabatay ama wax u qabatay ma jirin runtii meesha ay degan yihiin ceel ma oolin xoolihiina way ka baabeen oo yacni wixii dadkii lagu caawin lahaa ama dadkii wax ka qaban lahaaba xoolihii dadku ay isticmaali lahaayeen male geedi male biyo male baad male it was really disaster yacni waxyaalo waxay ahaayeen aniga runtii igu reebay aahaar ama raad iga tegay ayay ahaayeen waxaa kaleeto oo arkay isbitaal weyn oo ku yaala magaalada Gaalkacyo oo ah General Hospital ama isbitaalkii dadweynuhu yacni waqtigii siyaad bare ka hor la dhisay oo dadku badanaa ay dhakhtar ahaan u aadi jireen laguna tegi jiray lacag la'aan ama sometimes wax yar oo simple ah lagu tegi jiray oo dadku badanaa qofkii aan tabar badan haynin uu yacni halkaas u tegi jiray isbitaalada kale way ku yaalan isbitaalo kale laakiin waa lacag marka qofkaan lacag haysan oo kale dhibay ku tahay isbitaalkaas 2006-kii ayaa waxaa dhacay in lagu sameeyey qarax aada weyn oo al-shabaab ay ku sameeyeen 2006 markii qaraxaa lagu sameeyey qaraxii wuxuu geystay dhibaato aada u fara badan dad badan way ku dhinteen laakiin bilinkii oo dhan ama aqalkii oo dhan dhulka ayuu la sameeyey oo way baabi'iyeen isbitaalkii ka bilin ahaan meel yar oo xafiis iyo waxaas ka taagan moogi inta kale dhulka ayuu la sameeyey marka runtii waxaan arkay in qof walba oo sadaqa dhiibaya lacag baan dhiibnaa dad gaajaysan oo wax weyn aan ku qabsan karin baa loo diraa digsigay ku shubtaan bil kadib dadkii waa gaajaysan yihiin waxaa marka aan aas iri waxyaalo waxaa jiro muhiim ah dadkuna aysan ka maarmin long term ama waqti aad u dheerna ay u baahan yihiin isticmaali karaan oo sadaqo jaariyana noqonaysa haddii marka adigu aad u yeelato nasiib inaad wax ka qabato oo dadkii ugu dhex gasho oo idiyadii aad fikirkii aad geyso waxaa laga yaabaa markaas dad badan
inay ku faa'iideen waana ku faa'iideeyaan runtii sida aan isla ahay marka een waxa jiray markii aan soo noqday waxaan go'aan ku gaaray een waxyaalaha kala duwanaada laakiin isbitaalkii weynaa ee gaalkacyo ku yaalay oo kale to een iyo projectiye kala duwan adigoo ceelasho ay ka mid yihiin inaan midba mar xog saaro een dadkii ila socday anigii waxaan dagaal u galay oo la kulanay hay'ado badan een oo aanu weydiinay yani maxaa laga qaban karaa isbitaalka dadkii localka ahaa ee meesha deganaa ayaa isku tagay xoogoodii ay isku dardarsadeen een billinka waa la dhisayaa waxaa marka ii muuqatay maadaama wixii ay yihiin wax short term ah waqti dheer yacni wax soconaya aysan ahayn inaa inta ay billinka dhisayaan aniguna aan raadiyo aan raadiyo qalabkii iyo dawooyinkii iyo waxyaalihii caafimaadkii markaa ay u baahnaayeen runtii waa ku guuleystay waxaa soo dhammaaday 3 container oo medical iyo food supplies ah oo nutritional food ah oo sida dadka qaxootiyada ama xeryaha ku jira xerya badan ayaa runtii eridaas ku yaala ku jira haddii ilmaha ay qaato cuntadaas 16 beri keliya haddii uu ilmahaas u qaato lugiis uu ku istaagayo oo loogu talagalay dadka cuntada aan ama haysanin ama nafaqada darada nutritionka la yiraahdo ee rafaadka dhinaca gaajada dhinaca nafaqa darada ay tahayso loogu talagalay right now marka waxaan looga iiga baahan yahay in aan u celiyo mahad kambaniyadii hawshaas ila galay oo ila soo dhameeyey iyo dhalinyaradii ila soo dhameysay kow in dadweynihii reer Minnesota ahaa lagu wargeliyo lana share gareeyo videoyadii iyo documentary-ga aanu soo sameynay in ay indhahooda ku arkaan waxyaalihii kala duwanaa iyo assessment-yadii kala duwanaa aan soo sameynay wixii noo qabsoomay iyo meesha hadda aanu joogno iyo waxa aanu hegsanayno waxaan soo qabtay marka hall dadka reer Minnesota ee Minneapolis iyo eriyadeeda degan waxaan ku casuumayaa inay kasoo qayb galaan xafladaas oo dhacaysa berri oo jimco ah oo bisha December ay tahay kow labada 2017-ka December 1st 2017 waxay ka dhacaysaa Twin Cities Masjid Rooda dadka badana way yaqaaniin hoolka weyna ku dhegan aroosyada lagu dhigo ama Carlson makhaayadda Carlson waagii horena la oran jiray Anuur hoolkana waxaa